assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh dhammaan walaalaha soomaaliyeed meel walba adiga daawanaysaan aad iyo aad baan idin salaamayaa. Walaalayaal, waxaan u soo galay livekan ee videoga ah inaan ina ogeysiiyo in aan furnay waxbarasho online ah oo lacag la-aan ah. Meel walba aad ka joogtaan daafaha dunidan aan ku noolnahay, inaad haddii aad danaynayso waxbarashadaasi aad kaga faa'iidaysato adoo gurigaaga joogo. Waxbarashada aan sameynay youtube baan lahay oo socdo oo aan leeyahay, dad badan way ku xiran yihiin. Sidaa darteed, maadaama youtube-ka casharada aan soo dhigay qof walba iska dhaalacanaya, laakiin waxaan kasii jeclaaday inaan dadkii soomaaliyeed hal qol iskugu keeno oo hal meel iskugu keeno, kadibna aan level-levelka ay yihiin aan u kala saaro, oo nin qol level walba qiyaastii barashadiisa heerkiisa aan mataqaanaa aan u soo casharka aan kula wadaago. Waxaana sameeyey group whatsapp ah, gruubkaasaan ugu magac daray u faa'iiday walaalaha aqoontaada, u faa'iiday walaalaha aqoontaada. Marka gruubka u faa'iiday walaalaha aqoontaada oo whatsapp ah ayaan furay, cid walba danaynaysa waxbarashada luuqadaha ingiriiska iyo sawaaxiliga, maadooyin kalena aan dib loogu soo dari doono hadduu allah raalli ka noqdo, ayaa waxaan leeyahay ciddi danaynayso lambaradeeda ha ii soo dirto, iyadoo ku soo darayso furahana soo raacinayso dal walba ay joogto. Aad baan ini salaamayaa, aad baan ini jeclahay. Dadkaygu waan wada faa'iidaysano, iga faa'iidaysta idinkuna aan inaga faa'iido. Aqoontu maahan qof si keliya maskaxdiisa ay ku jirto, aqoontu waa mid qof walbaba uu mataqaanaa uu alle siiyey xikmadda iyo aqliga alle ku siiyey aqoon ah, marka talada wanaagsana aqoon ah. Marka walaalayaal, waxaan maraynaa 2021 maraynaa, waxaan maraynaa 2021 baan maraynaa. Maskaxdeenna waa inay ay u fikirtaa mataqaanaa sida qoomiyadaha kale iyo cadaanka ay u fikiraan oo fikirna wey. Dadkeenna maxaan dadka miyiga jooga baadiyaha xoolaha ku dhaqanayna wax baranaan rabnaa anagoo isticmaalaya taleefanadooda. Marka aad u mahadsantihiin, aad baan inii jeclahay meel walba aad joogtaan. Allah ina xifdiyo. Soomaaliya waxaan igula dardaarmay walaala ahaada, siduu nabigeenna suubana salawaatullaahi wasalaamu caleyhi kula dardaarmay, wakuunuu cibaadallaahi ikhwaana, cibaada ilaahay ku ahaada walaala. Dad muslimaan nahay, dad ehelaan nahay, dad raximaan nahay, iska ilaaliya kala fogeynta, fuquuqa, iscaynta, ismataqanaa waxyaasoo dhan iska moosa insha allahu tacala. Ukaaleya midnimada, ukaaleya wanaagga, ukaaleya aqoonta walaaladeenna aan garab qabanno, oo qof walbo oo annaga ah wuxuu u baahan yahay aqoon inaan ka habaqdarnaa doonaynaa, inaan garab istaagnaan doonaynaa. Aniga inaan la hadlayo waxaan ahay mid inii baahan idinka, aqoontiinaan u baahnahay, taladiinaan u baahnahay, garabistaagiina u baahnahay. Sidaa darteed walaalayaal, aan isgarab istaagno. Aadna mahadsantihiin. Asalaamu calaykum wa raxmatullaahi.